waxaan maanta soo hadlay dhalantii najax oo aan dadkun cishaa baaraynay. Najax, walaal iska waran? Walaal waan fiicanaa. Maasha allah, walaal dad baan la soo hadlay doonayay inay ku caawiyaan walaalaha islaamka. Marka waxaan doonayay inaan ku yaro wareysano, ciddaadii ku weydiino faamilkaagii kolley maalinbaad halkan nagu soo martay, inkastoo aan xasuusan maalinta sano maalinaya. Ma xasuustaynkaa? Inkastoo maalinta aad garan weyday, maalinta aad yara xanuunsanaysay maalin maalinaya. Walaal, markaa hooyo iyo xagey iyo faamilkaagii xagey joogaan? Hooyadii iyo walaalahay gebi Hargeysa wada joogaan. Hargeysa wada joogaan? Kartay. Markaa goormaa kugu dambeysay aad aragtaan? Anigu waxa iigu dambeysay rabadaantii baan ka imiday, maabeygii sagaaloodkii ayaa la joogay, wixii ka dambeeyayna gaadhaan ka soo raacay, halkan aan imiday, halkan aan joogay imiko. caruur iyo miyaad leedahay in caruur waan haystaa, saddex ciyaal aan haystaa, caruur saddex ciyaal aan haystaa. Abood miya saddex ciyaal? Abood waan kala tagnay, mar horaan kala tagnay abood. Markaa goormaad kala tagteen? Markaa aad xanuunsatay? Markaan xanuunsatay bishii saddexaad ee sanadkan ayaan kala tagnay abood. Dartay oo markaas oo markaa xanuunsatay? Haa, markaan xanuunsatay ilaa bishii saddexaad, ilaa bishii lixaad baan xanuunsanayay. Ismaan ogeyn, maryaan tuurayay, cunto maan cunaynin, maan seexanaynin. Dhibaato fara badan bay soo martay, anigoo dhar la'aana magaalada soconay, intaa boor sugnaanayn, laakiin ninka waa fiicanay alxamdulilah. Markaa reerkiinii yaa walaalaha iyo majaacida waalatihiin iyo inama badan ba saddex inamood iyo afar ablood baan walaalanahay, iyaguna waxaas wariga maayaan, anaa kasoo baxsaday wariga maayaan. Waayahay walaal, dadkan doonaya inay ku caawiyaan, waxay doonayaan cid faamilkiina ay kuusii hagaajiyaan. Annagu waxaad ii sheegtay inaad tidhi haddii aan Hargeysa ku noqdo waan xanuunsanayaa baad kutii? Haa, haddii aan Hargeysa ku noqdo waan xanuunsanayaa. Imika saatay halkan? Halkan ma saatay? Imika waan fiicanay, halkan waan wanaagsanay. Sidii hore waan dhaama, waan seexdaa, waan maydhaa, wax baan cunaa, dharkaygaan maydhaa. Imika sidii hore waan dhaama, waan fiicanay ilaahay. Waayahaye, waxaa la doonayaa ciid laguusoo hagaajiyo walaal, maadaama adigu waatay in la barwaysataa. Haddana dadku waxay doonayaan meel ay kuusoo hagaajiyaan, wixii ay ku tarayaan daryeela. Hooyo lambar ma siitaa? Haa, hooyada lambar ma siitaa. Mar hooyo lambarkeeda ma noo sheegi kartaa? Haa, waa noo sheegi. Hooyo lambarkeeda yoo dhibar ma tihay? Waxa weeyaan 4-0-4-2-7-9-7-1. Mar kale ku celi. 4-0-4-2-7-9-7-1. Sax, oo furaha marka laga horeysiinayna shaashada kusoo qoreyna insha allahu. Markaa hooyo, adigu ka war haddaad Hargeysa ku noqoto walaal? Haddaan ku noqdo aan inaan ku noqdo ma rabaan Hargeysa. Hargeysa waan ku xanuustay, inaan Hargeysa ku noqdo ma doonayo. Cidii waxay tari karaysaa inankan ay igu soo hagaajiyaan. Waayahaye, hooyo lambarkeeda lafteeda horta waynu la hadlaynaa, ma garanaysaa? Inkastoo aanu jecel lahay anagu qof faamilkaaga. Qof faamiligii baa halka joogaa, ma jiro halkan ma jiro. Maalintii walaal waxaad noo timi kulligii, waxaan xusta maalintaad noo timi nambar baa lugta kaga yeelay. Maalintaa nambarkaa suu kuu dhacay miya ku dhufay? Nin baa xoogi rabay oo ninkii markaan iska celiyeyna dhagax jaajuur jabkii u qaaday, rugtayga ka dhuftay. Ninku muxuu watay? Ninku baa waxaa tig buu watay, tig buu watay. Nin tig wata waa wuu ila baxsaday, halkaa Oktoobar buu ila baxsaday. Markii aan ku qayliye anusiraa, dad baa kugu soo bixi, ayuu iga cararay, kadibna uu igu soo noqdo lugtu dhagax wey iga saaray, jaajuur jabkii uu iga saaray. Imika laakiin waad ku loodantahay lugtu? Waay, hadda lambarkaagu waa imisa? Aniga lambarkaygu waa 405-74-15. Imika meed seetaa lambarkaagii? May, misit waa soo furanayaa. Misitid? Haasaad wiileen. Aniga leela soo xulaa, diinaha. Maya, haddi waayse. Maya, dadkina walaal waynu gaadhsiinaa, insha allahu. Lambarkaagana waynu qoreynaa, hooyina waynu qoreynaa, waynu la hadalsiinaa. Caruurtaadu waa imisa waa tiri? Caruurteedu waa saddex. Walaalayga islaamka ay waxay soo taraya, waxaan doonayaa inay wax fiican oo naftaydana wax ugu qabto ay soo taraan. Walaal, waxaan leeyahay soo caawi ilaahay, dartii soo caawiya leh. Caruurta hooyo imise haysaa? Hooyaday labay haystaa. Labay haystaa? Midna abahood baa haystaa? Midna abii baa haystaa. Gartay, marka adigu imika xaaladaada sidee tahay? Imika sidii hore waan fiicanay, sidii hore waan dhaamaa. Aad iyo aad baan fiicanay, ilaahay baa mahadda iska leh.
أديادون في عني مكسور ودامع. إما كي يلد شوكتة إما كي يلد شوكتة. إنهم بلد شو غاي مكان صاحب معي. أنت لد شوكتة إما كي ما أمد ويتوا حشتي. طبعا عشون كبار إنه حافظه هرات شوكتة ما فيها سويني. إما كي أنت صاحب كتير شيء يسوي. وحن لد شو غاي لا سبعين دس سبعين دس وحن لد شو غاي ملاشني طبعا عشان لد شو. سعيد سعيد شوكتة. أرتي لكن وح كل إنجليزي وياه تقعنا وحنا يعني الله حديقة ثمر كذي ريت. وقت هو رايد هو واحد وحبرش ذي وحي ويجا مصحني وهم قرنين كم هم قرنين ها هم قرنين بس كحلي ذي هو وهاي والله إسلام كا ميل بقى شوان دنيا حد قعد سنة ساعة والله يجي إسلام كم ملك سيد دنيا شوان وحن قعد سنة يا إنه يسوع دعية إن نعرف ما ترى عنا هلا إنه صوت ترى صوت ترى كرايا در لا يسوع حي صوت ترى وانا يا إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله الصبح باك على نلشو صدر كلوه أدوس خرج سبي سكني كوسو سكا وي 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 سبي نوحي شلي سمتي ودا شركي سك سكلي بشري ما حي سكا سوي صباح بعد كعدا نلشو وصدر كلوه أدوس قرش استبي سكلي كوكوسو سنتا لابتا داني بوكوكور اسكب واقا قفلون لقا مقوستي نفتا كبيكا تايي قبل كان ربا لا جهلا غني أيك شو Thank you.